waxaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle lagu soo gabagabeeyay shirka heshiiska siyaasadeed nooca cadaaladda iyo asluubta Soomaaliya waxaana shirkani gabagabeyntiisu ka soo qayb galay wasiirada cadaaladda ee maamul goboleedyada dalka wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilo ka socda qaramada midoobay madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa sidoo kale ka soo qayb galay madasha lagu saxiixay gabagabada shirka heshiiska siyaasadeed ee nooca cadaaladda iyo asluubta Soomaaliya ay qaadan doonto wasiirada wasaaradaha cadaaladda ee maamul goboleedyada dalka iyo wakiilada qaramada midoobay ayaa khudbado kala duwan ka soo jeediyay madasha ay ka dhaceysay xafladda gabagabada shirka heshiiska siyaasadeed ee nooca cadaaladda iyo asluubta Soomaaliya shirkani waa shir muhiim ah waana dadaal soo socday meel la yaqaan oo marayo dhammaad maahan waa meel loo marayo runtii wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda Soomaaliya ee federaalka ah wuxuu ka maray hawl aad u adag oo runtii la dhihi karo waa in looga mahadceliyo ayuu leeyahay waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo nabada oo cadaaladda oo fuula socoto hab cadaalada oo ay u helaan shacabkeeda iyo bulshadeeda iyo dadweynaheeda meel walba ay joogaan si cadaalada Rule of law is a key ingredient and basis for security in the daily lives of people. Kaate Xasan Xuseen Xaaji wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya ayaa waxa uu mahadceliyay wasiirada maamul goboleedyada dalka ee sida wanaagsan ku soo idleeyay shirkan heshiiska siyaasadeed ee nooca cadaaladda iyo asluubta Soomaaliya. mahadcelin ballaaran waxaan u jeedinayaa wasiirada cadaaladda dowlad goboleedyada oo arrintan aan ku saaxibnay aan isku baranay horta mahadcelinta koowaad ayaa iskale mahadcelinta labaad guddigii farsame oo ka shaqeeya habeenii maalin laga yaaba marmar 12 inay seexanayeen bilowday dalalka kale bilowday Soomaali lahayd dastuurkii aad u aqriyay oo maskaxdooda maalay oo maanta heshiiskan aan gaarayna keenayna mahadcelin ballaaran aan u jeedinay ugu dambeyn madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay u mahadceliyeen wakiilada qaramada midoobay wasiirada maamul goboleedyada wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya waxayna kaga mahadceliyeen sida ay uga qayb qaateen gabagabada shirkan waddankeenu wuxuu hadda ka soo baxayaa colaad iyo burbur kaasoo qayb ay ka ahayd in nidaamka cadaaladda oo jiray uu ku filnaan waayo xalinta khilaafaadkeena waxaa kaloo aan aad u falanqaynay in aan qaadanay nidaamka federaalka kaasoo baahi u abuuraya in dib loo fiiriyo nidaamka cadaaladda iyo asluubta oo aan haysanno si nidaam cadaaladeed oo loo sameeyo qayb ka miduhu waa farsamo iyo aqoon dadka bahda cadaaladda oo halkan madaxdooda ay fadhiso ay si madax bannaan iyo si la tashi oo ku jira labadaba ay u dhaqangeli doonaan hase ahaatee waxaa ka horeysa in siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed ay heshiis ka gaaraan heshiis siyaasadeed nidaamka la rabo arrintaas waa talaab muhiim ah oo hore loo qaaday Cabdifataax Axmed Maclow Cabdifataax Zaki Bulsha TV Jowhar